xafladdan oo ay ku qalinjabinayaan arday gaaraysa 23 dhammaystayna fasalka 11aad waxna ka baranaysay iskuulka Daarussalaam International Academic ayaa maanta waxay ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho. Xafladda waxaa ka soo qayb galay madaxda qaar maamulada jaamacadaha dalka, madaxda iyo maamulka iskuulka International iyo macallimiintiisa. Waalidiin aad u fara badan oo dhammaantood sheegay inay ku faraxsan yihiin in caruurtooda ay heerkan gaaraan. Cumar Maxamed Geedi oo ah maamulaha iskuulka Daarussalaam ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in arday ay juhdi intan la'eg geliyeen maanta heerkan ay soo gaaraan, isagoo ammaan iyo bogaadinna u jeediyey macallimiinta ardaydaasi wax bartay. Iskuulka Daarussalaam International Academic School waxaa la furay sanadkii 2016 bishii September 3-deedii ayaa la furay. Waxaanu ku bilownay arday qiyaasatan 6 arday ayaanu ku bilownay oo isugu jira klaasyada kala duwan ah. Iskuulku wuu socday alxamdulillaahi rabbil caalamiin. Sanadkii waxaanu ku xirnay 100 iyo intaas oo arday ayaanu ku xirnay. Sanadba sanad ka dambaysana ardaydu aad ay u sii tiro badanayso, oo waxaa noo imaanayay dad raxan raxan noogu imaanayay oo ka imaanayay wadamada dibadda nooga imaanayay. Qaarka xataa dad waxaa jiray ah ii sheeg dadka gudaha waddanka gudihiisa ka yimid oo reer Muqdisho ah, oo ayaguna ka soo jawaabay oo noo yimid oo macnaha na yiri wax naga sii waxbarashada meesha aad ku haysaan iskuulku. Marka waxaanu insha allahu tacala ardayda naanta nala qalinjabisay. Qiyaasatan waxay ka imaanayaan 3 sano ka hor ayay ka imaanayaan, badankooda ay ka imaanayaan. Sababtuna waxay tahay fasalka 9aad ayaa lagu bilaabaa dugsiga sare, kadibna 10aad la dhigtaa, 11aadna waa lagu qalinjabiyaa. Iskuulka Daarussalaam higsigiisu wuxuu yahay hadduu Ilaahay idmo maanta ilaa iyo 750 arday ayaanu haysanay sanadkan. Markii COVID-19 ku nagu dhacay, xoogaa dadkii macna qaar ayuu in yaraa dib u dhacday, laakiin haddana waxaan rajaynaynaa inuu halkiisa ka sii socon doono oo tiradana ardaydu ay sii badan doonto. Ayuub Cabdullaahi Warsame oo ka mid ahaa ardaydii maanta ka qalinjabinaysay iskuulka Daarussalaam kuna hadlayay afka ardayda ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in maanta heerkan ay soo gaaraan islamarkaasina ay dhammaysteen waxbarashadooda. Anigoo ku hadlaya magaca ardayda, maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka qalinjabinayno iskuulka Daarussalaam International Academic School. Sidoo kale maanta waa inuu ammaan aad u weyn ardaydaas la qalinjabinayno. Marka hore mahad Ilaahay iska leh. Marka xigta waxaan rabnaa inaan u mahadcelino dhammaan ka soo qayb galayaasha xafladda mar 2aad iyo mar 3aad. Waxaan kalena u mahadcelinaynaa qof walba oo kasoo qayb qaatay hannaanka iskuulkeena iyo intay waxbarashada inoo socotay, oo ugu horreeyaan maamulayaasheena Macan Cumar Maxamed Geedi oo ah maamulaha qaybta wiilasha, iyo Macan Zaara Xaashi oo ah maamulaha qaybta gabdhaha. Canab Cumar oo iyadana ku hadlaysay afka waalidiinta ayaa ammaan iyo bogaadin waxay u jeedisay waalidiinta, ardayda, maamulka iyo macallimiinta iskuulkaasi. Waan ka mid ahay waalidiinta iskuulka, laakiin haddii si loo eego qof kasta oo Islaam wax leh wuxuu jecel yahay, waan ula jeclaa qofka kale walaalkiisa. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oon ugu hambalyeynayaa waalidiinta ay u dhigtaan iskuulka inay heleen iskuul nas aad ugu nasiib badan yihiin. Waa ninkii garta. Waxaanse maanta u soo istaagay inaan congratulation ku idhaahdo caruurteyda maanta iskoolka dhammaysay. Anigoo ku faraxsan, qalbi tirin ku soo dhoweynaya, waxaan idin leenahay hambalyo. Sucdi Xaaji Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.